نفسه ولا لو ما هو بلا شيء والله كورينا ورا إذا عدم بلا شيء ما هي روينا لنا ما له با ورسو جنب بس الشيء تاع أدون كم يقدر بقيني ها الله يا عيد يدري يدري ورك يجي يري عليه ما ورك يري يري أنا إذا عدم كان يجي يدري ورك أنا إذا جي يسوع وقت ورك على الجوع مرحبا يدري habeen wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warka habeenimo ee warbaahinta hiiraanweyn qodobada aad caawa warka ku maqli doontaan waxa ka mid ah maayarka magaalada baladweyne oo kormeeray qaar ka mid ah biyo xireenada magaalada baladweyne raisul wasaare xamse oo khudbad ka jeediyay meertada 33aad ee shirka jaamacadda carabta ehelada Sayid Cali oo bal markaasii dhigay banaanbax ay kaga jeedaan xukunkii shalay lagu riday wiilkooda Sayid Cali maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday shakhsi lagu helay inuu maalgeliyay kooxda Al Shabaab dibadana waxaad ku maqli doontaan warkeena caawa ciidanka Israa'iil oo qasaare xoogan loogu geystay xeerada Jabaliya soo gudbinta warkan waxa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. Isku soo laabasho wanaagsan dhageystayaal waxaad soo dhageysateen qodobadii ugu doorkaroonaa ee warkeena habeenimo bal markana u diyaar garooba asigoo intaasii ka faahfaahsan waa habeenimo ay sii bixiso qamis jumcana ay soo galeysa taariikhdan ay ku asteysan tahay 16ka bisha sanad 2024ka warka caawa waxa halkan idin kala socodsiinayo anigu ah Cabdiqani Cusble aan ku bilaabay sida aad hordhaca warkaba aad ku soo maqasheen maayarka magaalada Baladweyne ayaa kormeeray qaar ka mid ah biyo xireenada magaalada Baladweyne sida faahfaahinta warkan uu ku hayay wariyaha Cabdi Maajid Cabdiraxmaan Aadan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay meertada 33aad ee shirkada jaamacadda Carabta ayaa ka hadlay caqabadaha iyo duruufaha ku xeeran dalalka Carabta iyo muhiimadda ay leedahay in la midayo dadaalada lagu wajahayo ra'iisul wasaaraha ayaa adkeeyay mowqifka taariikhiga ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya shacabka iyo dawladduba ay ka taagan yihiin qadiyada Falastiin waxaana sidoo kale uu sheegay in murugada ay markaas ay la qaybsanayaan iyo dhibaatada iyo barakacinta lagu hayo dadka reer Falastiin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la wadaagay madaxda boqorada madaxweynayaasha iyo sidoo kale amiirada carabeed xaaladda dalgeena guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab dib u habeynta laamaha amniga xasilinta dalka iyo sidoo kale faragelinta ka dhanka madax banaanida iyo qaranimada Soomaaliya ee ku kacday xadgudubka dawladda Itoobiya Itoobiya wali kama aynan waan toobin damciyada guracan iyo sidoo kale faragelinta ka dhanka ah arrimaha gudaha Soomaaliya iyagoona sidoo kale isku dayay in ay markaasi ay jid ay u bixiyaan heshiiska sharci darrada ah ee dhibaatada ku ah amniga dalalka carabta heer gobol iyo sidoo kale mid gobol iyo mid caalamba saameynaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyay farsamaha maalgashiga iyo kheyraadka ceegaaga dhulkeena ee u baahan in markaas la soo saaro ama si wanaagsan looga faa'iideysto ayaa hoggaamiyasha dalalka jaamacadda carabta ugu baaqay inay taageeraan dowladnimada Soomaaliya ayna dhiirigeliyaan waa umaadsan yahay kaasi wuxuu ahaa wariyaha Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay Maayarka magaalada Baladweyne ayaa kormeeray qaar ka mid ah biyo xireenada magaalada Baladweyne. Cabdi Maajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinayo.
وعاسا عديه ودن بيلاقا عبسي قبي فتهادين وكدو فتح عافظها قاري مقالة بلج ويني حرنتو قبل كهيران ما يركو مقالة بلج ويني عبدالله سلاد ايا كرميري ميت كميدة بيحرانة لقا عبسي قبو ان او فتهاد كسمي مقالة ما يركا ايانا كرميري قوبو بيها لقا سيداي كوا او دادكو وكلو دردارمي ان دادك سيدان كو دقاق ايا شرعي غلالتيك سندورو دادك دقن حافظ كوشين غارهان لان تبليز ديد ايونا كولا دردارمي ان اي سوور جليان دادك اسكود ايه ان اي بيهان فران ساكا كورميرا ان بيها حدنا واحد جوغنا بليز ديد تربيغان او بيحرين كيلو سمي انو دمان ماتن مغلني كلاتو مكان نماذي انو علامات موجين اي ان لجبشي تربيغا او اول لغو جبيي sida u jeedin buris ah laal dhacay waa kaas burisasi faal laal dhacay birahan na wax lagu gooyay seefa lagu jiray ama wixii biraha lagu jiray jiray lagu gooyay kuwa xagaas oo soo aragnay ayadeena waa la jiray si xoog ah loo jiray waxaas burisku waa ku wada yaala buris ah laal dhacay beer waa meesha shakhsi leeyahay shakhsi ku meedeesna waayo danis kale oo iska raacday kulli dad magaaladan ka shaqeysa jiray ayaa waxaan ka dambeeyay kulli ilaahay ka cabsad malin waa ilaahay ka cabsamahayaan in la daba galo oo dambaarista iyo booliska iyo anagoo iskaashayna aan daba galno aan rabnaa dadkii meeshaan dumiyay in arkeena rabnaa hadii ilaahay yiraado iskaashayna dhamaanteen in la keeno dhibaatadan dadka horseeday oo dirbigii waqti iyo qarash iyo xoog la galiyay saan u dumiyay ayagoo wax ilaahay raali ka raadinaya koraan ka nimiday biyuhu waa saqiran yihiin meeshaana meelaha biyuhu ku xirnaaya ahayn oo hore loogu xiray kulley si kasa ayaa loo dumiyay meeshaa si kasa loo dumiyay qoladii oo kulley dumiseena ilaahay baa xisaabtooda aan qaro iyo mid iyo aduunu meel walba taala laakiin in la wada shaqeeyo oo bulshada wada shaqeyso oo isha lagu hayo xilliyada biyuhu baxayaan oo kale meelaha sidaan oo kale ah oo laga cabsanaya ama in la dusha ama isku dumaan ayaan soo jeedinaya hadii ilaahay yiraahdo ciqaab adag ay mari doonaan waxaana rajaynayaa hadii gacanta lagu dhigo dadka ugu horeeya xukuumada dadka xaafada degan yihiin oo sharci lala sugunba ujeedku wuxuu ahay inaan soo aragno biyihii guurtiga hool oo la sheegay baryahan intay leegyihiin cabirkooda inkastoo cabir aan awoodan laakiin qiyaasaan qooqan aan tagnay hilikliya aan tagnay gareeshaan ku dhawaano jidka hilikliya oo kasoo leexanaya jidka qooqan magu dhammaad aan tagnay biyo badan oo laga qaxeer soo maarag biyo xoog ku socda maarag biyo waa biyo yaroo fadhiya dadkii maamulka hore la shaqeynaya oo ila socday oo meesha ila tageen waxay yidhaheen meeshaan lama imaan jirino biyuhu markay magaalada u qaxay gadaal ayaa jaay qooqan laga imaan jiray marka dhul aanan biyo badan oo laga qaxay soo maarkin sidaa hore kuugu sheegay cabsi badan biyo badan oo laga qaxay soo maarag laakiin hadda biyahan meeshaan kale waa la dumiyey magaalada meelo jilcan oo sidaan kala jira ama iskood ha u dumaan ama ha la dumiyo tana hadda waa la dumiyey cawada meeshaan biyo ka soo baxo dadaal xumo iyo dad baa sabab ma ahane ma ahan biyo roobka iyo ubigu sabab ma ahan dadka waxa leena marka biyuhu markay yimaadeen dad ka faa'iideysta oo ayaga markaas danahooda gaarka ayagoo fiirsanaya ka faa'iideysta jira dadkaas meelaha jilcan oo sidaan kale oo isla biyo ka bixi karaan in isha lagu hayo ayaa soo jeedinaya hadii ilaahay yiraahdo kaasi wuxuu ahaa maayarka magaalada Beledweyne oo kormeeray qaar ka mid ah biyaxirnada magaalada Beledweyne Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faafaynta warkaasina la socodsiinayay. Ehelada Sayid Cali ayaa dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan xukunkii shalay lagu riday wiilkooda. Ehelada Sayid Cali Macalin Daawud ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ku dhigeen banaanbax ay uga soo horjeedaan xukunka ay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ku xukumeen Sayid Cali Macalin Daawud. Maxkamadda ayaana waxa ay Sayid Cali Macalin Daawud ay ku xukuntay dil oo ah qisaasta marxuum Madluul Cabdicasiis oo ahayd xaaskiisa laguna soo eedeeyey inuu gubay. Maxkamadda ayaana waxa ay sheegtay in lagu helay dembiga lagu soo eedeeyey Sayid Cali Macalin Daawud, saas daraaddeedna loo xukumay oo lagu xukumay dil toogashada. Ehelada ayaana waxa ay ku andacoodeen in wiilkooda lagu xukumay sharci darro. Banaan baxeena cadaalad darrada Sayid Cali lagu sameeyey aan u soo baxnay oo ilaa ood weyn u soo lugeynayna ma garatay anaga dowladda xukunka ee Sayid Cali ku riday raali kama nihin ma ogolin haddaan nahay Sayid Cali ehelkiisa iyo familkiisa dadkiisa haddaan nahay oo reexad saleeban aan nahay kuma qanacsanin dowladda waxaan u sheegaynaa wiilkeena si sharci ah ugu xukunto
أنا جو حكومة ديارة أنها نمدي الدنيا لكن شرعي شرعي عادي إسلام كديارة أنها إلا لو حكومة سيد علي سيد علي الركم وهي بسنا أنا جب حي أنا جب ولا جينا أنا جب حجرين وما دي دنا أنا ما أنت لكن شرعي عادي إسلام كهدينا لا تكسره وحول بديارة أنها دولة وحالة يا هاي ويل كنا شرع دريا أن لو حكومة حس الشيخ وحالة يا هاي حس الشيخ وأدام مدحونه هذا وطنك حكومة سيد علي كم حكومة كردين ها شلا أنا جب كدورني ما أنت أنا جاك سماك كدورني ما قرتي سيشرب لا أنا لا شلا كدورني هذا أنا هبر جدي وأنا لا يقانا وحنا هاي دولة هدي سو وحك بدلي ويسو أوير كنا شرع درك حكومته لا أطوال استقامة الاسم برنا يا درتان لا تشلا الاستقامة ما تينا ترى وبرنا ماهم ما قرتي سيد علي ما خدع على كدم بيد هذا حاسد علي لا أتاعه ما خدع له ورانينا ناس تسيجر جري عد ود ود ملهن ما قرتي بقلالة معلك كيد العاوي مس سيد علي كني هبر كدر بس حكم قبطة هالشجع حسشير هالشجع هالشجع خد هاي أنا جو حلا يا حسن شيخ محمد حوين ماذا حوين حسن شيخ وعطك على جارسي حسن شيخ وين كان شرع دركم حكم كرتين وين كان عدالة وربنا ما قرأت عدالة ديارنا أنا شلا أنا لساقة بني رايح حد سلام أنا قعدت دي سجلي سؤال مساقة بني سؤال هذا ما ساقة بني منك ناتي سجلي كيم عليك دي ساقة بله سيد علي كريم ناس سوق من دولة وين كان عدالة وربنا عدالة هنا المرسي ديارة أنها قد حكم كان كم قنعنا أنا قد عدالة إسلام وها يذكرها على وانا محكمة ذات وح عدالة ما تقف لي كرم أجر سيد علي قبل بركو دينا أنا أجيد أما على قري قبل أما يترس سيد علي يقول على قري وما يسمعهن سيد علي عدالة وربا عدالة أنا بهن قبل قبل عدالة ما أنا وعد سيد علي أنا قاعد تركي جينين ديارة أنا رسالة أنا قاعد كني ما أتنا دي عدالة لا يمال سيد علي تركي لوجي halay baaban sideenaba waxaan go'aan ku gaarnay barnaamijkan inaan joojin ila had barnaamijkan ma joojinayno waa wadayna maala halkeen waa عبد الرحمن ماسكر أيها فافاين تواركان إنا لسعودسين أيها محكمة دا قبل كبنادر أيها ما أنت ديقي ستيك كو سيديي ما القلين تقال شباب يلاق دغس محكمة دا قبل كأيانا حكونا كالدوان كور ردية سنة علي حسين إسحاق كنت مركي اللقوها لدنبيدك الله ما القلين تقال شباب يلاق دغس دي سنة عقد اللقوها استو وحفيز كهلالية كتكوسو إيدي وآه إنا تقرر خبايسان أتكمين نقطي مجرطة مثل مجرطة مثل دوش wax ka jira ma jira sawirkiisa ayaa foomka furashada la socda oo ah Cali Xuseen Saaq shakhsiga maxkamadda hortaagna aniga telefoon 30000 telefoon number ma haya akoonto akoon ma aha telefoon number hal mar 30000 diri karo aniga ma aqaan intii aan hormood ka aqaanay telefoon isticmaalkeeda waa lacag ku dhow nus milyan dhamaanteedna gashay gacanta kooxda argixisada maxkamadda gobolka banaadir waxay u fadhiisaneysaa dhageysiga kiiska codadka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 8811 kaasoo eedaysana uu ka yahay Cali Xuseen Saaq oo maxkamadda hortaagan ee xafiiska xalaliyaha guuda qaranka ku soo eedeeyay dacwad maalgelin argagixiso iyo lacag dhaqis ku saabsan eeda koobaad ee xafiiska xalaliyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyay waa eeda ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah in aad ka mid tahay urur argagixisa eedaysan Cali Xuseen Saaq eeda lagu heesto oo xafiiska xalaliyaha guud kugu soo eedeeyay oo ah in aad urur hubaysan aad ka mid noqotay ma jirta mise ma jirto mise doon sharciyad ka qabta wax ka jira ma jira eeda labaad ee eedaysan Cali Xuseen Saaq lagu heesto waa eeda ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo noqday 22kii bishii 2aad 2016 ee ah sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo ah in aad ku sameysay in aad ka mid noqotay urur argagixisa in aad maalgelin u sameyso oo xafiiska xalaliyaha guud uu kugu heeso in aad urur argagixisa ah aad maalgelin u sameysay una fududaysay in uu dhaqaale helo
هذا الوسو إذا مجرتا مس مجرتو مس 12 عيد كقطع وح كتير مجران بين وايتاس هذا سدحات حفيز كحلالية وقد كوسو إذا وأيضا كل سن قطب كلبات فخدي سكوبات دي اللبات ولا لا أخي قطب كلباتني سديدات إشر إلا بكو صانة بحكوي لباتن كبيش لبات لباكون لحية طبعا إشر إياك ورتقة لعقد قيدة إيه مالجلتة أرجع حسدة هذا لغوها استو ما قال شيء مثل ما قالين مثل 12 عيد كقطع هني ده العكس اللي هذا قال ما قال وحل إيه شو جا يردنا وح عن كسم المال نن مسكينة هو مقالة إسك جوجو حمالي أنا أو بابوريا ودنا جدو مين مو أنا محكمة شرفت له فلانكين يا غرفين عن كسم إني أيان أجاني إن إذا استنى حالي wataadigaystayaal hiraween ayaad nagala socotaan wararkii gudaha ayaad soo dhageysateen ee warbaahinta hiraween bal markana dibadda Israa'il ayaa maalintii labaad meedidkeeda iyo soo kale ta dhaawacyada askarteeda ka daabulaysa xerada Jabaliya ee waqooyiga Gaza oo ilaa iyo saddex diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaco ay ka dageen saacadihii u dambeeyay iyadoo xilli horeba la sheegay qasaarihii ugu xoogganaa inay halkaasii kala kulantay Israa'il dhimashada ugu badan ayaa gaartay askarta Israa'il markii ay gudaha u galeen dhismo si dhameystiran loogu xiray qaraxyo oo bal markaasi lagu qarxiyay markii ay gudaha u galeen waxa uu ahaa howlgal ay si hagaagsan u qorsheeyeen kooxaha Falastiiniyiinta oo sidoo kale ta madaafiic la eegtay ciidanka isku dayay inay u soo gurmadaan askarta la qarxiyay isku dhacyada tooska ah iyo sidoo kale ta weerarada qorsheysan ayaa sidoo kale ka fulin xerada Jabaliya ee waqooyiga Gaza Al Zaytun iyo sidoo kale Rafah hoyooyinka dhalay 600 oo askari kuwa oo ka tirsan ciidanka Israa'il ayaana war qoraal oo ay si wadajir u soo saareen waxa ay dalbadeen in si degdeg ah loo sameeyo wada looga baxo dagaalka Gaza halkaas oo askar badan saacadihii u dambeeyay looga dilay ciidanka Israa'il waa taa dhigaystayaal warkii habeenimo aad ka dhigaysanayseen warbaahinta hiiraween caawa waa naga inta warka waxa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cusable Cabdiraxmaan Macallin Muuse ayaa farsameeyay tan iyo markale intaynu ku kulmi doono warkan war lamid ah waxaan idin kaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo. Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiraanweyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyaga oo maqan iyo qoraal ah website iyaga oo ah www.hiraanweyn.com ama Hiraanweyn .net Radio Hiraanweyn wa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhageysan karaan barka internetka ee hiraanweyn.net ama hiraanweyn.com Al-Rahma Hospital Guud ahaan arradeena halkii aad ka istaagtay isbitaal wada aragtay ayaa heshay aqoon iyo adeeg caafimaad ba inta la isku dhaafay Al-Rahma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshay ba aqbasho amaantay see weeye agabkii uu dambeeyay dhaqaatiir aamin oo aqoontoodu sareeyso isbitaalka Al-Rahma ummada ay ku macruuf ah saasa la kofaday ishala tayadiisa qalabkiisu amaanan bukaankii arkaan aqbalayn meel kale ta isbitaalka Al-Rahma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan kuna guuleystay daaweynta iyo qaliimo kuwaas oo loo fidiyay tiro badan oo bulshada kamida waxaan ka hawlgalaa dhaqaatiir wada takhasusi ah oo kamid yahay Dr. Xasan Umar Siyaad oo ah qabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sanoad isbitaalka waxa aad ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhameystiran kuwaas oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibadiisa sida India isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka qaybta bukaan socodka iyo waliba umul safar 20 saac waxa isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka dhagaha iyo cunaha sida kumanka infekshannada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha qaybta
daawaynta iyo qalliimada cudurrada haweenka sida daawaynta infekshinada dumarka caadawareerka dhalmalaanta Allah u baska bixiye qalliimada buroga gaajinta iyo isku furanka iyo waliba qalliimada hooyada uurka leh hadii ay dhalmada adkaato qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta qanjirka kaadi haysta sheelada eernada qabsinka dhagaxanta xameetida gasha iyo waliba qalliimada dhaawacyada kala duwan qaybta daawaynta cudurrada guud neerbaha iyo caruurta qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24 ka saac dhaqaatiirta isbitaalka Al-Rahma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uu ku jirta ee ultrasound kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarka kale waxa isbitaalku leeyahay sheybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan kiliyaha beerka iyo waliba hormoonada kala duwan waxa sidoo kale isbitaalka ka helaysa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyo heerkulka loogu talagalay yacni mukeefka loo shiday fiisadu maalinta khamiista waa lacag laan isbitaalku waxa ku yaala dabarka dambe ee saldhiga baladweyne wixii faafanta sidaarna waxaad kala xiriirdaa eber leh xalashan 6648 ama eber leh xalashan 8992 ama eber leh xalashan 8592 ama eber leh xalabo 17 eber kada somnaad waxa mar walba u taagan tahay daboosha baahidaada internet waxa shirkada ka heleysa internet qiimo jaban la isku halayn karo haddana xawaarihiisu uu sareeyo xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idin hayso somnaad waxa kamid ah qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin ku shubno $1 oo hel 1GB 350 MB oo maalinle ah ku shubo $1 oo hel 2GB oo 15 maalin ah ku shubo $3 oo hel 8GB oo 15 maalin ah ku shubo $5 oo hel 13GB oo 30 maalin ah ku shubo $10 oo hel 30GB oo 30 maalin ah si aad ugu shubato xirmooyinka qanciye garaac xidig 820 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees xirmooyinka maqsuud oo ah xirmooyin aan ka dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha qamista jimcaha iyo isniinta ku shubo 20 senti oo hel 400 MB oo aan ka dhicin ku shubo $1 oo hel 900 MB oo aan ka dhicin ku shubo $1 oo hel 2GB oo aan ka dhicin si aad ugu shubato xirmooyinka maqsuud garaac xidig 810 xidig lambarka xidig lacagta kadib afargees xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega jeeb si aad adeegan u furato garaac xidig 810 afargees kadib gali bing cusub somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub haddaba shirkadda somnet xafiiskeeda magaalada baladweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada baladweyne wadada buundaweyn sidoo kale shirkadda somnet xarunteeda labaad ee magaalada baladweyne waxa ay ku taalaa xaafadda howlwadaag agagaarka suuqa tooroboro wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir eber 6856 ama eber 6856 ama eber 6859 haddaba bulshooy balanteena waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda somnet xafiiskeeda magaalada baladweyne Victor Mutista Private Hospital mahado waa adiga lagu moodo madloon ee maxaa ka reebay tacay asaga waa kuwa wada muftaaxaye maxamuud oo muulay xaqdiisa ma sheegin haduu ma had caafimaad helayo balse waxaa lagala qoostay tacaad ee waxaa igu walwal badan wiil yar ayaan dhalay goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctor takhasus dheer leh yaa maxamuud mar warkeeda daa adiga waad caafimaad xaaskaada way caafimaadii caruurtu way caafimaadii dadkuna way wada caafimaadeen dantaada maadiga ayaaba yaqaan maxaa ku waayay doctor majeste oo maxamuudow ma doctor majeste ayaa ka howlgalaya magaalada baladweyne haa mahadow waa doctor majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto soomaalida waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca caruurta iyo weliba dadka waaweyn doctor majeste private hospital waa isbitaal casri ah wuxuu idin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka daaweynta